kuntisa baro la yaba laale kamugani taariikhda maalihi yahay kamugani taariikhda maalihi yahay waashirkeenii afraad chapterkeenii weefka marka wali waxaan ku jirnaa oo weefkiin marka chapterku waa chapterka weefka ama behavior weefiska loo yaqaano waa weefka waxa weeyaan xisadana waa xisadeenii afraad haddii xagga tirsiga laga eego marka waa iskuulkii 26 June secondary school waxaan doonayaa marka inaan ka waramo waxaan hore uga soo waramay dadka soo wada xidho weefka waan soo qeexay arda walba waxaan ka doonaynaa inuu weefka qeexi karo waa mar labaad weefka markaan soo qeexay waxaa kaloo jira waan ka soo waramay waxa loo yaqaano characteristics baan ka waramay ama waxa loo yaqaano describing weef weefka habka loo sharaxay iyo howlahaas aan ka soo waramay marka characteristicska iyo propertyga wax laga yaaba qaarkiina isu qaladaan marka characteristicsku wuxuu sheegayaa waxa waa tilmaamo macnaha halkaas waa sidaa kaas waa sidaa kaas waa sidaa wavelengthska waa min halkaa ka bilow ilaa halkaa kale amplitude-ku waa dhararka noocan oo kale waa waxyaabaha la sifeynayo weynyaw waa characteristics weeyaan laakiin propertygu isagu waxa weeyaan propertygu wuxuu ka waramayaa oo uu sheegayaa maxaa dhacaya ama haddii dabeecaddiibay noqonaysaayo ilaa isheegaasu ku dhacana kama soo baxayo marka halka hore waxaan kusoo dhigay shan characteristics baan kusoo dhigay maanta cashirkeennu marka wax ka bilaamaya waxaa loo yaqaano shanta property marka waa property of wavesko iyagu shan maaha waa afar waa four property of wavis afarta property dhammaan wefku leeyahy wax lala wixii wef la yidhaahdo loo yaqaano o dhan ayaa propertyga ka siman marka wef markaan lahayna hayna soo koobina hadday tahay electromagnetic wave hadday tahay sound wave hadday tahay light dhammaan waxaaso dhan wada propertygan way wada leeyihin afarta property ee sheegayo waxay kaleeyihiin propertygan sheegayo waa reflection waa soo noqod ayay sameeyaan markay meel ku dhacaan waxaa kaloo jira refraction bay sameeyaan refraction qalloocsan bay sameeyaan waxaa kaloo sameeyaan diffraction bay sameeyaan waxaa kaloo sameeyaan interference bay sameeyaan afarta brobert ayay weefku leeyihi marka waa shanta waa afarta brobertie weefka waa afarta weyaan afartaa markaynu dhammayno afartaasaynu dhiganno chapterkii saas ku dhanyahy waxa weeyaan shan characteristics iyo afarta brobert markaynu isla fahno oo ad ka adqaataan waa waxa weeyaan way naga dhan yahay shantan hadda horaan usoo dhigay tusaalayaashoodii layliskoodii waxoodii o dhan marka haddaba afartani waxaan horeysiinayaa tan loo yaqaano reflectionkan horeysiinaya waxaa loo yaqaano reflectionka ayaan horeysiinaya reflectionku waxa weeyaan rebounding of the wave waa wavekii oo soo noqonaya laakiin soo noqoshadan qoorma imanaysaa waa markay ku dhacdo barrier markay ku dhacdo markay meeli soo codiso meel bayna ka gudbi karaynoo dabeetana way ku dhaceen waa gidaar oo kale dabeetana waxa weya soo noqoshada wefku soo noqonayso ayaa la odhanayaa markaa waxa weeyaan reflection dib bay usoo noqotay waa wefkii oo dib usoo noqonaysa reflectionkeeni haddaba markaynu reflection ka warramayno si aad u fahantaan bilmetel oo kale waa kan oo kalean sawiro waa baaryarkii oo kale marka laba sawir baan doonaya inaan sawiro marka kan oo kale haddaan saan idhaahdo waa kan wefkani waxa weyaan waa incoming wef waa wef soo socota diisaan incoming wef incoming wefkani waa wef soo gelaysa meesha halkana waxa weyaan waa crestigeyne marka horebaha dhinacana waa baryarki waaya dabeetana tana waa taa way soo socotaa wefkani kan kalaa yimi isaguna waa kan waxay noqonaysaa iyaduna waa reflector wef waa wefkii oo soo noqotay marka waa kan waa reflectorka iyado marka labadooda aan kala saaro kani waa wef waa before reflection sawirkan hore ku sheegaya intaynaa noqonba
waa blin wif. Marka hadaba blin wifkiinaasi markuu noo caawiya waxaad yeelaysaa sawirka markaad sawirayso saan ad u qaldamin, halkan laynka halkaa ka soo jeex, layn halkaa ka soo jeex, kan kalena halkaa ka soo jeex. Dabeetana kuwa noqonaya kuwana waa incoming wifkeeni, kuwaa bluga aan ku sameeyey waa incoming wif, waa wifkii meesha ku socday, baariyarka kusii socday. Dabeetana waxay noqonaysaa qaabkan oo kale isku bedelaysaa dabayadu, isla qaabkan bay yeelanayaano xabada horeysa weynaanis way soo laabana. Kuwana hadda marka hore blin bay ahaayeen, saas ay ahaayeen. Dabeetana tani saanay noqonaysaa taa koowaad, adoo halkaa aan ka tallaabayna ta kala soo yaraanaysaa, ta kalena waa yaraanaysaa, ta kalena waa yaraanaysaa. Dabeetana midba midka dambeysa ilaa halkaa isugu imanayaan. Marka inta badan waxaa la odhanayaa bal wifkaasi waxaa inta badan laadka loo interest garaynayaa, la doonayaa wifkaasi ku dhacaya meesha marka uu reflectionka sameeyo qaabku noqonayo waa noocma ayuu noqonaya. Tala weydiinaya waa taa. Halkaa markaynu marayno waxaan iixiga oo aan doonayaa inaynu isla garanno waxa loo yaqaano kan isagana, kan isagu waa noocma, waa canvas shapekani, waa canvas shape, qaabkiisu waa canvas weeyaan, waana canvas barrier weeyaan, waa barrier. Halkaa markaynu marayno deetana waxaa leenahay wifiskeenna waynu barbar dhigaynaa waa blain wif, waa blain wifis, waa wifis blain, waa blain wifis. Daarkoorel blain wifiskaas weeyaan iyago. Haddaba iyagu seebad iyagan aada soo waranaysa iyago waxa weeya noocan iyaga marka hore horta halkaa soo way sii kala fidayaan marba marka dambaysano kuwan iyago waa awey bay sii noqonayaan. Xabadoo horeysaa yar kani waa incomingkeeni, waa wifkii meesha soo gashay, kaynu doonayna inaan sawirnaano waxa weyaan ka noqonaya waa noocma, kuwa noqonaya kuwan midig aan ku sawiraya, waa kuwa midig aan ku sawiraya, waa kuwa deetana midba midda ka dambaysa kasii weynaanaysaa saasay noqonaysa. Marka waa sawirkeeni saddexaad. Sawirka afraad ee kusoo khatimaya wuxuu noqonayaa inaad ka adag tihiin isagana, kani waa blain, waa blain barriyerkaas, waa blain barrier, waa blain barrier, waa wifis blain, yaani barriyerka halkuu ku dhici doonaa ayaa blain. Kana waxa weeyaan waa circular wifis, waa circular wifis waayahay, waa circular wifis, they are circular wifis, waa circular wifis. Iyagoo hadda marka la yidhaahdo sawir siday isku bedelayaan waxay noqonayaan qaabkan ay noqonayaan. Arkayo halkaad ka bilaabas halkaa ilaa halkaa horta ka bilaaw, deetana waa kan, deetana kanna kan kaloo noqonaya, saasaad sawiraysa arka noocaas isku bedelaya. Marka labadan kuwan madow imika maxay kuwaga ahaayeen labadaan inaad kala gartaan mid waa incoming wifkeeni, waa incoming wif, kan kale waa noocma waxa weeyaan iyaguna waa reflected wifiskeeni, waa kuwii noqday waa reflected wif. Tusaale aan doonayo inaan ka bixiyo haddaba aynu ka shaqayn doono, tusaalaha aan ka bixinayo haddaan ku qorto halka tusaalaha wifkeeni. Haddaba tusaaleheni xagga reflectionka khuseeyey waxaa layna tusay incoming wif baa lagu tusay, incoming wifiska, taas incoming wifiskeeni. Deetana waxaa la yidhi su-aashan marka waxa weeyaan diagramkan wuxuu ku tusinayaa incoming wifkeeni waxaa sawirtaa baa lagu reflector wifkii, wifkii noqotay sawir. Halkaad ka bilaabaysa marka wifka noqday halkaa kuwa, taasta wifka reflectorowe kuwa kan loo kuwa, saasaad wadaysa marka ayaga waa reflector wif. Tan iyadu markaa darowun baheedo dee shaqo kale may dooneen ba inagaa sawirnay. Teedan labaad, teeda labaad ayada markaa waynu sawirnay iyada waa daro. Teeda labaad, ta labaad waxaa laynagu yidhi wif langaska soo saar. Haddaba wif langaska iyadana markaan kan la soo saarayo kan isagu wuxuu noqonayaa markaa qaabkeebaa loo tirsanayaa. Dadka qaarkood waxay odhanayaan imise wif baa marka la yidhahdo weeyaan, deetana waxaa odhanayaa waa kow laba saddex afar may, waana sada ka taxadirtaa. Waxa weeyaan halkaad ka bilaabas halkan halkan, halkaas waa lamda, halkaa kalena waa lamda kale, halkaa kalena waa lamda kale, halkaas kow waa hal lamda, halkaas waa laba lamda, halkaasna waa hal lamdadii kale, deetana saddex lamda samaysa midda meesha. Halkaa waxaa odhanaya lamda waxay lamid tahay total distancegeen horo soo dhiganay loo qeybiyay number of wifka. Deetana waxaa noqonaysaa kani waa imis,
waa 15 oo imisa number of fifa meesha yaalla 1 2 3 raad yaan la tirsan kuwaa maqaba 1 2 3 4 yaan la tirsan deetana waxna waa 3 loo qaybiyay waxa soo baxay marka 15 4 by 3 waa imisa wax weeyaan waa 5 arday 5 cm haga sara 5 cm ay marka number of fifa soo waa 3 3 aan aniga mar labaad imisa ku xinnay 1 2 3 marka halkaas oo 1 ah halkaas oo 2 ah tii labaad taas oo 3 marka intaas ay noqonaysaa su'aal tan kale waxa lagu leeyahay soo saaray speed fi waxa lagu helay lambda times f lambdadeena marka aan misaa wave length ka lambdada waa shan lagu dhuftay frequency-na waa mis ee frequency-na im soo noqonaya waa 2 waa 2 hertz marka leenahay waa 2 hertz 2 hertz-na waxa ka dhigan tahay 2 wave ama 2 cm per second waa 2 cycles per second ha cycles waa 2 cycles ama 2 wave ama 2 waves per second min qons haddana intii ma noqonaysa intana waa per second marka labadan iyo xal isku dhufanayaa uu neen shanta waa 10 cm per second 10 keenna maanta halkaas aan ku soo xatimayaa ayaan damaan sidoo kale kale ayaan salaam doona assalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh Tu gadu avontisa paro la yamala